Hey, bro. Hey, hey, hobby, yo, hobby, yo, hobby, yo, hobby, yo, hobby, yo, hobby, yo, what hoy butula, one nobody, what hoy nobody, yo, barwaka, hey, hobby, yo, hobby, yo, hobby, yo, city, hobby, he would come by the name. بسم الله الرحمن الرحيم waxaa galabta la isugu soo baxay soo duwaynta jilayaasha Rebrac Deeq Maroojiye iyo Saad Khadir Maxamed Cabdullaahi Sanad oo kamid ah jilayaasha magaalada Garoowe kuwooda ugu caansan ay Maxamed Cabdullaahi Rebrac ee Puntland iyo waad igu koobtay xaal baa gabeeyay aad baan soo duwaynaynaa jilayaasha Rebrac aad iyo aad noo salaamnaa asxaabteeda qaaliga ah ee Burcan nooga yimaaday waxaan leenahay dilma kale la gobolka gobolkiini qalbi furan gacan furan waxa yaal baafra lama garay qalbi furan ma la garay soo dhawaa halka halkaan waxa taagan gobol waa la isku xusay ay hey mali wallahi chowdiga galabta farxadda dunka hey walaal ma soo dhawayna insha Allah waxa su'aalkaas dad taagan waa wax u taagan yahay soo dhawaanta Ar-Rahmaan Ar-Rahiim galabtu way ka qiimo badan tahay weena ka duwan tahay galbi hore waxa magaalada Garoowe ay soo gaaray horti mar labaad iyo mar saddexaad waxaan la yeeshay saaxiibaday Deeq Maroojiye iyo Saad dhamaantoodba ku soo dhawaada dhulkii Puntland ku soo dhawaada dhulkii Udiga khaasatan magaalada Garoowe hadaan nahay baahda jilayaasha ee magaalada Garoowe garbahayga taagan yahay Maxamed Cabdullaahi Sanad iyo madale oo kamid ragga jilayaasha ah ee magaalada jooga waxa runtii si qiimo badan oo mug iyo baaxad leh ay ku jirtaa ugu soo dhaweeyna magaalada Garoowe saaxiibaday waxay wadaan waa kulan waa isdhexgal ka fog siyaasada ka fog qabiilka waxa la dagaalamayaan waa qabiil waxa la dagaalamayaan waa wax xun oo dhalinyaro fikir xun ay ku jiraan waxay la caweynayaan saaxiibada Garoowe jooga waxaan si guud iyo si gaar ahaanadba aan ula hadlayaa dhamaan shacabka ku nool magaalada Garoowe iyo khaasatan Puntlandba meelaha ay mari doonaan ama ay tagi doonaan waxa weeye gobolnimadeena lagu yaqaanay kareer Puntland ahaan kareer Garoowe ahaan anoo gabta waa muujinay waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno oo barnaamij kasta iyo wax kasta ay qabanayaan aan la qabano saaxiibada aan garabkooda ahaano madaxda shacabka waxaan leenahay dhamaan waxaan martiino ah waa Rebrac waa gobolkii ragga waxaana maraya oo dadku ugu qasalka badnaa idinku qosin jiray waqti badan aad daawateen waxay si laafaydin hortaagay magaalada Garoowe way idin la caweyn doonaan waxa weeye halka ayaan waxba ku dheeraan qoraxdu waa sii dhacaysaa waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba saaxiibaday
deeq oo horkacayo waxaan ina ku soo dhawaaday garoway ku soo dhawaaday Puntland waa dhulkiini waxa timaadeen burca ka timaadeen burca timaadeen already waa intaas aad baan u soo dhaweynaa waxa weeye hadalka waxba ku dheeramayo waxaan ku rajaynayaa saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Sanaad een ilaahay baa mahad iska leh een galabta waa galab aad u aad iyo aad u qiimo badan run ahaantii een waxa garbahayaga taagan oo aanu magaalada banaankeeda bixin aanu ku soo dhaweynay asxaabanaga aad qaali noogu ah waxa la yiri Soomaalidu waxa tiraahdaa dhirtu sida isu xigto ayay isu xuqdaa een jilayaal aad waxaana reer burca gobolkii ragga ka yimi aanu isku baahnahay aanu jilayaal wada nahay marka laga soo tago dhalinyaranimo een raanti waxaan leeyahay waxa ka timaadeen burco waxa timaadeen magaaladii kale burco garow iyo burco daadi same waxaan leenahay soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada een waxa aad wadaan waa wax aad loogu baahan yahay isdhexgalshada isdhexgalka bulshadu waa wax aad u muhiim ah een run ahaantii anagu hadaan nahay dhalinyarada reer Puntland galabta xilki reer Puntland oo dhan anaga qaadnay soo dhaweynay waxa aanu rajaynaynaa dhamaan dhanimankan ilaahay baa ku manaystay qosolka anaga xataa marka anaga ku qoslo marka aan daawanayo marka waxaan leeyahay haloo kaco showyada iyo bandhigyada ay qabanayaan waa in hadii ilaahay ku roon yahay marka ay buuxsamaan dadka aanu hadii ilaahay ku roon yahay dushaadu inuu iska saarno si kale waxba loo garan maayo marka aad baa u mahadsantihiin walaalayn waxaanu leenahay ma tiidin qariib magaalada midba meelba ka soo galay miyigaan aniguba garowga ka soo galay idinkuna burcad ka soo gashay marka waa loo soo kala horreeyey maanta haddaad timaadeenna waa alxamdulilah ilaahayna nabad keenay waa is wareysan doonaa waana isu joognaa shacabka reer Puntland waxaan leeyahay gacmo furan iyo wixii laynka bartay waa in laynka helo aad baan u mahadsantahay bismillaahir raxmaan raxiim wixii hadalaha labadii nin oo igu horreeyay yidi galabta waa soo dhaweynta saaxiibadeena reer burco ayaa dhihin marakan waa reer Puntland hadhowaan u celinayna insha Allah intaa ka bacdi waxa weeye wax badan baas ku kaaya dhiman galabta ka hortag baan inii samaynay iyo inaan magaaladii ina garino laakiinse waxa dambeyd doonta garowga dhexdeeda dhagax walba oo yaala magaciisa inaan inii sheegno soo dhawaada insha Allah ta'ala wabillahi tawfiq bismillaahir raxmaan raxiim hortaan waa faraxsanahay markaan faraxsanahay aad uma hadlaaqaan hagaan yeeshaa moogta marka kulli hadal badan oran maayo waxaan mahadnaqahayn alxamdulilahi rabbil caalamiin mahadda kubaad horta ilaahay baa iskale ilaahay halkaas uu keenay subxaana wa tacaala mahadda labaad waxaan mahadnaqaya dhallinyarada si kalgacalka iyo ixtiraamka iyo gobonimada ku jirta noo soo dhaweeyey oo waxa weeye si hagar la'aan aan loo kala harin ayaan aad iyo aad iyo aad mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad ba u mahadcelinayaa ummadda reer Puntland wax weeye wax cusub maahe waa wixii lagu yaqaanay wey ummadaha kale waxay kaga duwan yihiin xagga gobonimada taahi baa u leedina horta haysta baan leeyahay waan dhownahay aad iyo aad baan ugu dhownahay burca iyo garowna waxba ma kala aha waxa weeye burcun baan ka nimi burcun baanu nimi isdhexgalka bulshadu baan wadnaa barnaamijyo wacyigelinaan wadnaa ka fog qabiilka aad iyo aad iyo aadna waa mahadsantihiin de intaa galabta hadaa inanu aad igu dartaan wa iska qaadan lahaa kolleybaga iga haysan maysaan way siinaysaan inana ii raaciyo aad u mahadsantii bismillaahi raxmaan raxiim horta marka ugu horreysay ilaah baa mahadle marka labaad waxaan u mahad celinayaa gobolkii goobtaynu joognaa ee garowaan soo gaadhnay dhallinyarada sharaftii milgaa qaadatay ee aadka noo soo dhaweysa waxaan leeyahay hambali aan leenahay ilaahayna saayadin ka siiyo barnaamijkan wadnana wixii dambe ee cusub dib baa laydka sheegayaa barnaamijkan waanu dhijinnaa hadii ilaahay ka dhigo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaan raxiim galabta ilaahay baa mahad iska leh waxaan soo dhaweynaa walaalaha iyo qaaliya oo naga yimid magaalada Burco mar labaad iyo mar saddexaad baan xanleynay welcome soo dhaweyntu kala qurux badan muhiim bay noo tahay walaalaha soo dhaweyno maanta aad baan ugu faraxsanahay ku soo dhawaada waa magaalada Garoowe welcome to Garoowe aad baan idin salaamayaa kum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat waxaan aad ugu faraxsanahay galabta kulankan qaaliga aan la qaadanayno aan ku soo dhaweynayno walaalahayga qaaliga ee nooga yimi Burca waxaan leeyahay ku soo dhawaada dhulkooduga idin ma lihi garowga kaliya ku soo dhawaada laakiinse waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada dhulkooduga reer xamarku waxay dhahaan ma humahiini weeyahay ismartiyeynay marka waxaan leeyahay gobolkii waxa timaadeen waa dhulkiini soomaalina waa hal gobol bay ka mid tahay marka waxaan leeyahay walaalayaal soo dhawaada waxaan rabaa tix yaraan ugu talagalay inaan ku soo dhaweeyo walaalaha suugaantu waa shay ilaah geliya saabkayga cillo kama sameeyo aniga hibe la ii siiyey hadal sahawi ma sheego runtaan sacab ka saaraaye sumad iyo astaan baa ku dhigan sabaradaydiiyo maantana soo dhaweyn kalgacal haddaan yadhaha soo koobo soomaali sal iyo baar ma kala soocmaanay sacad iyo dhigiisa hantiya sideer ka suugaanta
سوريين مرتية هديها دول كده حلك اللوسي صغير يا كبير رير بتلان ويس وح ما يعني وحي وذا سوا يعني إنه سفر كسوق قبل تضيق يدي جيسو حنتي صدر كسوق أنت سياسيين وحلي حشاش شرو سوء ما بتكون رونتا أنسفية مغلاي هذا الكسوة يالك سوء دبا ما كل الله هدول كويد الكوا سافي سول يو تقدر إلا سيل عيوب بيلوا وذا سوكيو رونتي نوما كلا سوعنا سمت جود بيلاين رونتي نوما كلا سوعنا إن أدي ولا السود ولا أدي الناس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحسود وينينا ولا له نقالقة وأنا أتكوت على يوم دبا سوقينين النوي مادان ولا السود وهذا ذل هذا كلي يلا واحد أتي ما دين دل تذكيني تلكيني والله عاد بوفر حسن على قربتها إلا ما أنت ما إلا حلم ما بس يحم بمرك اللي يقول ويا منا يا هبليني أنا كنا ينام بعص ديق مرتش ينام بعص أنا كنت تاجن ديق مرتش مرك واحد السود وين نكلي يلا نيادو ليبا السلام يا سود الحمد لله رب العالمين إلى هبا ما هذا اللي ورتها النبات نقول سو قارسيي إن إلى هالكا سفر كيجي وحنا هذي هذا قوم هذا علنا يادت كنا سود وين دم عش عبيان ماشي تهجن واريارين ورتاني كهذا الكا هذا ما يقعني مكرنا إسا ويجا بورشاق ما باش الرواية طب كده رجيم مكرنا إسا والذي هذا هو في القبيس أنا وانت هسا كنت وشنا يا هذي هذا بوم هتنتي برمامج كان سكوار كتونا العالمين ما هذا ما أنتي بلاهي بس كله كبعدي وحنوم هذا علنا يا دلني يرضى شرفته بدن يا أنا كل هذين سودوين تي هذا سيد الشرفته له بالجهة له ماموس كله نو كرامي يي ما أنت دلنا هكذا نقص شوي يي آدي آد بدو مهتين تين إن وح آد بدو مهتين تين ما هذا نقبن يدين سو تشيدني يا آدو بلارن إن مرلبات كا وين وده تشوجنا كو أنت يين كبدن بمن وده قادر إن إن بريمشين يدل وده دلنا فر بدن أو كهاد ليا رمى بالشدة إن وعي قلنو بدن إن وين وده تشوجنا وحن لا يا آد بدو مهتين تين سيد نور شرفتني لها يدين شرفاء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا هوبي يوي هوبي يوي هوبي يوي هوبي يوي ورهاي بطلع وانا بدي ورهاي نبدي أبر واقعي هوبي يوي هوبي يوي هوبي يوي سيدي وبيحي وتقم بدني بطلان أرليجي نوياني نهو يصدح ذا ورا راي نهو يقالي يونيكي دقي نهو يقاوها ولا راي هوبي يوي هوبي يوي هوبي يوي واك أستاذ سودو بقى Okay.